asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeennii aan inta badan kaga hadlaynay daryeelka in caruurta waxaan maanta soo qaadanaynaa xanuunka caruurta laga helo ee la yidhaahdo markaasi autismka ama ciyaalka markaa autistiga ah ee xanuunkaasi run ahaantii uu halelo waxaad inta badan ay xanuunkaasi ku dhow yihiin oon la kala garan caruurta markaasi aadka u qalqaaliga ah ee qalqaaligoogu siyaadada yahay iyo caruurta markaa xanuunkaasi qabta halkaad nagala socotaan waa channelka nolosha maanta magacaygu waa xasan iminka haddaad nagu soo birtay subscribe haddii aad hore nolosha joogtay like comment intaba waa ku fasaxan tahay nagu dhiirigeli si aan barnaamijyo badan oo dhinaca caruurta ah in aad u heshaan haddii aad doonayso videoyadii hore u baxay ama barnaamijyadii hore u baxay keliya waxaad tagtaa playlist meesha ay ku qoran tahay waxaanad kasii dooranaysaa barnaamijka daryeelka caruurta waxaan maanta soo qaadanaynaa xanuunka la yidhaahdo autismka oo ah xanuun caruurta markaasi inta badan yaryar iyo kuwa waaweynba run ahaantii laga helo maxaa lagu gartaa haddaba calaamadaha lagu garto ayaan u baahannahay inaan soo qaadano waxaanan kasoo xigelaynaa markaasi websiteka ay leeyahay markaasi dalka ingiriisiga hay-adiisa caafimaadka ee la yidhaahdo n h s la yidhaahdo national health services-ka calaamadaha lagu gartaa waxa weeyaan ilmahaasi marka magaciisa lagu dhawaaqay hebelow la yidhaahdo ma soo jeesto waa ilmaha xanuunka autismka qabaayay marka magaciisa loogu dhawaaqay la yidhaahdo cumarow la yidhaahdo ma soo jeesanaya marka waa ciyaalka yaryar weeyaan marka ama labada sano ama maxaanku sanad iyo barka jira waxaa kale oo markaasi ilmuhu xanuunkaasi qaba lagu garan karaa isagii oon dadka siinaynin eye contact macnaha weji ku weji ma qofka uma eegi kara uu ka jejeesanaya saas u jeesanaya waa cumar markaa tiraa saasun buu ujeesanaya mugta sidaas taadu buu haynayaa taasna waa lagu garan karaa oo waa muhim in ilmaha maxaan ku dhaha eye contact uu naga dhexeeyo kusoo eegi karo markaad wax u sheegayso good qodobka saddexaad waxa ay noqonaysaa in ilmuhu uu markaad u dhoola cadayso una ilmihii isaguna dhoola cadaynayn una dhoola cadayntii una kugu soo celinaynin waxaa aad arkaysaa in qodobka kale afaraadi ood ku garanaysaa inuu ilmuhu uu aad uga maroora dilaaco uu uga ooyo dhadhanka qaarkii amase urta qaarkeed ama codka qaarkeed oo kale marka matalan oo kale ama cuntada qaarkood oo kale la siiyo inuu kaba ooyo uu dhadhankeega diido dhawaaqa qaarkiis markuu maqlo inuu maxaan ku dhahdaa kaba maroro dilaacu maxaan ku dhahdaa ooyo ayaa macquula waxaa lagu yaqaanaa ilmaha uu xanuunkaasi hayo waxaa la yidhaahdo repetitive markaysa ama repetition movementiga dhaqdhaqaaqiisa oo uu wax ku celceliyo ku celceliya matalan oo kale inuu kaba sidaa is yidhaahdo ama saas yidhaahdo ama uu dadkaba wax kaga daba daydu kuyin ku celiya haduu qof kadaba yidhahda mogtuu ku celiyo ayaa aada loogu yaqaanaa waxaa aada loogu yaqaanaa in uu jirkiisa lululo ama faraha sidaa yidhahdo ama sidan yidhaahdo ama sidan yidhaahdo uu isjajabiyo ayaa isaga laftiisa lagu yaqaanaa lama hadla caruurta kale waa ka dhex taagan yahay caruurta kale oo caruurta haddaad maanta ku dhex darto waxaad mar walba arkaysaa isagii oo gooni uu leyn ula socda la ciyaari maayo laakiin mar walba caruurta uu dhibsanayaa intaasoo calaamadood kuwa yaryar baa laga helaa kuwa waaweyn waxaa macquula markaasi inay dadka fahmaan macnaha fahankiiba inuu meeshii ka yin uu ka tago ilmihii oo iska roon ee ahayd inuu conceptiga ama waxyaabaha yaree naqnaqan inuu fahmaa inuu ilmihii markaasi uu fahmin uu jejeesto ayaa macquul ah waxa aad u weyn u adag in uu wuxuu dareemayo ama inuu sheegto ah una sheegan karin moogtahay way aada uguweyn ugu adag tahay waa caruurta markaasi roonroon ee markaasi ama 12 ama 13 ama meelahaasi jira wuxuu jecel yahay in strict routine macnaha uu maalin walba meel isku mid uun la maro moogtahay wax isku mid uun la qabto cunto isku mid uun la cuno meel isku mid uun wax kale haddii kursiga uu ku fadhiisanaya haddii laga bedelo dhulku isla dhacaya waa kii un buu doonayaa moogtahay wuxuu ilmahaasi jecel yahay the same routine markaysa maalin walba almost every day maalin walba waxa uu xiisaynayaa oo kale activity-ga qaarkood
haduu imika meel xadhig la korayo kale xadhigaa la korayo mooyaane wax kala kori maayo halkaa uunbu ku dhegsanaani moogta meeshaa unbay ka haysanaysaa maba bedeli karo lama jaan qaadi karayo waxa weyaan caruurta kolba flexablekee kolba dhinac loo ciyaarsiinayo lama ciyaari karo taasina waa meelkaas mid muuqato inaad ku weyn ku garataan ah teeda kale ee differenceka u dhexeeya wax weyaan ilmuhu haduu si walba qalqaali u yahay cumarow haddaad tiraahdee waa soo jeestaa laakiin qofka xanuunka qaba ee yari ilmaha yare yare xanuunka qabaaye haddii magaciisa loogu dhawaaqo ma soo yihin ma soo jeesanayo waxaa inta badan doorbidayaa oo aada ugu doorbidayaa inuu saaxiibba samaysto waxa uu ka doorbidayaa inuu keligii iska joogo marka mar walba waxaa jirta haddii aad ilmahaaga kala saari kari weydo in uu xanuunka autismka qabo iyo in kale mar walba waxaa loo baahan yahay in testi baa laga qaadi doonaa oo lagu weydiin doonaa oo su-aalo ah markaas waa muhim in su-aalahaasoo kale ay hooyadu kayn ay ka jawaabto oo waa muhim inaa markaa dhakhtarkiisoo kale run ahaantii loo tago oo la weydiiyo midda kale hablaha iyo wiilasha xanuunku si kala duwan ayuu weyn ugu dhacaa waxaa macquula in gabdhuhu ay aamusnaadaan oo ay aamusnaan badan yihiin oo dareenkooga inta badan ayna muujin oo ay gooni uun iskaga socdaan oo waxaad calaamadoo ka garanaysaa ay aada u adkaanaysa in caruurta in gabdhaha laga soo dhexelo laakiinse ay wiilalka markaasi ay fududahay in la ogaado inay xanuunka autismka qabaan iyo in kale waxaad kalood ku garanaysaa ilmahaagu dhinaca iskuulkoo kale dee wuu ka caruurtii uu wax la dhiganayay waa kayn ka duwanaanayaa ee amarkii ma qaadanayo oo hintiisiibaa badanaysa dhulku isla dhacaya macnaha waxa weeye lama hogaamin karo macnaha asetin markaysa chain of commons ki yaraaye ahaa fadhiiso iyo waxandaa iyo jooji wixiiba inuu kala fahmi waayaa dhici karta waxa weyaan ha yaacdo un inuu ilmahaagu ahaado waxaagu siyaado ahaado oo maalin walba laga soo cawdo marka banaanka loo saaray kubadda soo ciyaara la yidhaahdo ama waxaan activitygan sameeyay inuu tiun qabsado tiun ku dhego waa oo laga soo fujin kari waayo ay waqti qaadato inay macalimadu ay kasoo kaxayso waxaa kaloo uu ahaanayaa subjectyada iskuulka uu ku ahaanayaa very poor aad buu ugu wide concentrationkii ayaan jirin mawduucyada qaarkood buu xiisaynayaa kuwa qaarkood buu leeyahay hayso marinina marka mar walba waxaad arki doontaa cabasho joogta ah oo macalimiintu ay ilmahaasi kayn ka cabanayaan oo waalidka loo soo gudbinayo good maxaa markaasi ay tahay in la sameeyo oo muhim ah waxa ay tahay markaasi in hooyooyinku ay dhakhaatiirta u tagaan oo markaa ay su-aalaha qaarkood markaa ay ka jawaabaan oo ay su-aaluhu ka mid yihiin matanan oo kale in muxuu ka xanaaqaa meel adkaysi badan ma leeyahay oo waxa weeyaan inuu meel uun ku dhego oon laga fujin karin mawduucyada qaarkood mayn ma dhibaan ma isjajabinaya 24 saaca intuu keligii meel joogsa sidaada mahay kolba sidaada ma isku celcelinayaa su-aalo badan oo noocaasa oo testi oo loogu talagalay oo ilaa dhowr iyo markaa 30 su-aalood ayaa la weydiin doonaa si loo kala garto in maxaan ku dhahaa ilmahani uu caadi yahayeen kale waayo sababta keenaysa autismka waxa weeyaan ilmihii brainkiisii ayaanan aqligiisii ayaanan sidii kuwii kale u korayay ayna u korayin oo mar walba kayn ka hooseynaysaa that is a problem dhibaatadu taasay noqonaysaa oo waxa weeyaan dee fahankii isagii oo ilmihii uu la da-da ahaa wixii uu fahmayey ayuu run ahaantii fahmi waayayaa laakiin de method badan oo lagu caawinayo oo waxa weeyaan special needska ah oo loogu talagalay ayuu run ahaantii programkaas uu galayaa macalimiinaa loo qabanayaa waxaan soo bartay sidii loola tacaali lahaa oo waa laga warhaynayaa haddii horey loo helo inuu ilmahaasi autism qabo waxaa dhici karta markaasi in la caawiyo una iskuulka iyo wax walba una ka dhicin laakiinse horey loo wado laakiin haddii la garan waayo waxay noqonaysaa mid markaasi noloshiisa dambe uu ku weynaado oo xitaa wixii basigii iyo fahankii mararka qaarkood waxaad arkaysaa in isagii oo weyn oo dee 12 ah inuu haddana ilmaha yare 6 jirkaa siduu u dhaqmay oo kale oo u dhaqmo oo qofka weyn oo kale intuu kusoo boodo dhab un uu iska siiyo moogtaa caadi oo qofka kayinka naxiyo isagii oo weyn dadku ay moodayaan inuu sidii qof weyn u dhaqmay oo kale inuu sidii caruurtao kale oo weyn u dhaqmo oo aad la dareemayo markaas dad u tababaran run ahaantii oo
aqoon gaara u leh waxaan loo soo tababaray ayaa ilmaha caawinaya. Marka waa inaad kala garataan inuu ilmahani qalqaal yahay iyo inuu maxaan ku dhaha xanuunka qabo, si aad u kala garan lahaydna you have to go to the doctor, waa inaad dakhtarka u tagto. I need advice, maan seek advice, inaad marka talo professional ah aad doonato iyo doonato. Marka haddii dee ilmihii uu wixiisuba siyaado tahay oo adkaysigiisa iyo inuu meel uu ku adkaystuu ku dhagu qandhadh iska noqdo in uu wix yaraa maxaa joogso iyo fariiso iyo qaad iyo wix yaraa commentigii uu fahmi laayahay inuuna bulshadii caruurtii una ku dhex biirayn waxa weeyaan uu isagu ka gooni uu ka dhex taagan yahay waxyaaba badan baa biiraysa. Inta badan markay caruurta guryeena joogaan waan dareenaa inuu ilmuhu korayo ama caqligiisu korayo maalin, waxaan ku dhahdaa bilba waxba u siyaado waan dareemaynaa. Laakiin ilmuhu markuu autismka qabo ama uu yahay markaas autistic yahay, caqligiisu siduu ku koraya very very maxaan ku dhahdaa low weyaan oo level hoos buu u yaalaa, oo mar walba waxaad arkaysaa caruurtii la daadahay inuu maxaan ku dhahdaa caqligiisa iyo siduu u fikirayo dareenkiisa siduu falcelinaya inay ka duwan yihiin. Marka waad garan kartaa inuu ilmahaaga caqligiisa uu korayo iyo inuuna korayno intii uunu taagan yahay baad garan kartaa, oo ilmihii oo 8 jir ah inuu haddana caqligii 4 jirta oo kale uu leeyahay ay dhici karto sidii 4 jirka oo kale uu u fikirayo. Oo markaad ama la hadasho amaad u jawaabto awnada sidii loogu talagalay kuwii kale ay u jawaabayaan awna uu jawaabaynin. Daawada haddii aad noo socotaan waxa weeyaan maalin walba booqda barnaamijyadeeda waxaanad ka helaysaa playlistiga halkay ku qoran yihiin oo ah daryeelka caruurta ayaad kasii dooranaysaa. Ilaa 12 video baa ku jira. Barnaamijyada kale doonaysaanna waad noo soo gudbin kartaan hoosta ku qor oo commentiga noo dhaaf. Waxaad tiraa barnaamijkaas caruurta ku saabsan nooga soo hadal. Caawi kale haddaad u baahantiin please commentiga halkan iigu reeba ama facebookaygaba taga oo iiga soo qora. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, qof walba xilliga u tahay. Bye bye.